wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta. Xogtan waxaan idinku daroogi doonaa maaha goob dagaal oo keliya, waxa ay isu beddeshay Ukraine, goob Ruushka iyo Maraykanka ay ku tijaabiyaan hubkooda halista, wuxuuna ugu dambeyntii xal u helay Ruushku dhibaatooyinka ka haysta qalabkiisa dagaalka, fegtii hore ee dagaalka, iyo qisada ugu dambeysa sida diyaaradaha helikobtarka ee laga cabsado ee Ruushka guulihii hore ee u gaadhay Ukraine ay meesha uga saartay, iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Koob kasta oo dagaal waxay leedahay faa'iidooyin iyo khasaaro u gaara. Inkastoo dagaalka Ruushka dhibaatooyin ballaaran uu kala kulmay, caddeymaha xaqiiqda ayaa soo bandhigaya in dalka Ruushka haddana uu xalliyey inta badan dhibaatooyinka ka haystay bilowgii dagaalka, taas oo ka dhigan in Ruushka iyo Maraykanka labaduba ay faa'iido u yeelatay dagaalka Ukraine inay ku tijaabiyaan hubkooda tacaalaystay. Warbixintii ugu dambeysay majalada Eurasia Times ee ka soo baxday dalka Hindiya waxay ku daahrogtay sida Ruushku uu xal uga gaadhay dhibaatooyinka qalbijabka ahaa diyaaradihiisa qumaantiga u kaca, kuwaas oo bilowgii hore ee dagaalka ku dhowaaday inay ka dhammaadaan Ruushka khasaaraha ay la kulmayaan. Markii Ruushku uu weeraray dalka Ukraine, diyaaradiisa weerarka ee helikobtarka ah ayaa ku dul kufay dabka ka holcaya dalka Ukraine, gaar ahaan diyaaradaha helikobtarka ee K-52 oo inta badan Ruushku adeegsanayay weerarada burburinta qalabka military ee dhulka ee dalka Ukraine. Waxay dhibaato baahsan ay kala kulmeen dalka Ukraine maadaama nidaamka difaaca ceerka ee la qaaday karo ee Ukraine ee loo yaqaano man bodies ay noqdeen kuwa meel kasta jooga goobta dagaalka, iyadoo khubaradu ay higaadiyeen burburka ay la kulmeen diyaaradaha helikobtarka ee weerar ee dalka Ruushka bilii ugu horreeyay ee dagaalka. Waxaana ay farxad gelisay Ukraine iyo wadaagga dalka galbeedka in fadh madhani Ruushku istaagi karo bilo yar gudaheeda haddii arrintu sidani ay sii ahaato. Si kastaba ha ahaatee, ka faa'iidaysiga ugu dambeeyey ee dalka Ruushka goobta dagaalka khibradda uu ka helay diyaaradiisa helikobtarka ee weerarka fuliya ayaa noqotay mid cajiiba. Sida laga soo xigtay barta sirta faafisa militariga ee Orakis, Ruushka ayaa xaqiijiyey khasaaraha ugu yaraantii 62 ka mid a diyaaradiisa helikobtarka ah ee weerarka tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine oo lagu burburiyey. Tirakoobyada khasaaraha soo gaadhay diyaaradaha helikobtarka ee dalka Ruushka waxaa lagu soo koobay qiyaastii 35 ka mid a diyaaradaha K-52 Alligator, qiyaastii 12 ka mid a diyaaradaha Mi-28, 9 ka mid a diyaaradaha Mi-35, iyo 6 ka mid a diyaaradaha Mi-24. Helikobtarada weerarka ee Ruushka ku dhaarto ee K-52 inta uu ku lumiyey Ruushku waxay ka dhignaayeen 300% dhammaan diyaaradaha helikobtarka ah khasaaraha ba'an ee uu la kulmay dalka Ruushka, iyadoo khubarada ay shaki geliyeen mustaqbalka ee diyaaradaha qumaantiga u kaca dagaalka casriga ah. Khubaradu waxay ku doodayeen in marka qoraxdu ay sii dhacayso ay tahay marka gobolkooda uu dhacayo diyaaradaha helikobtarka Ruushka ee weerarka fuliya ay u nugul yihiin rasaasta dhulka, gaar ahaan gantaalada garbaha laga rido ee dalka Ukraine ee cirka. Haddii aysan tabaha bedelin dalka Ruushka, Ruushka ayaa lagu qasbay in hantidiisa diyaaradaha helikobtarka ah oo loogu talagalay inay ugaadhsadaan qalabka militariga dhulka iyo taangiyada ay ku riixdo inay ka fogeyso dhulka Ukraine. Toddobaadkii hore, si kasta ha ahaatee, kormeerayaasha dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ayaa ogaaday in cirka Ukraine ay aada ugu sarreeyaan qulqulka weerarada diyaaradaha K-52 Alligator iyo Mi-28 Night Hunter ama ugaarsadayaasha hameenkii. Waxay u muuqdaan inay nashqadayaasha hubka ee Ruushku ay heleen daawo liddi ku ah gantaalada garbaha laga rido ee cirka ee dalka Ukraine oo loo yaqaano Stinger man bodies, oo Maraykanku tiro badan oo ka mid a uu siiyey dalka Ukraine. Dhowaan diyaaradaha helikobtarka ee dalka Ruushka ee K-52 waxay muujiyeen sababta ay ku kasbatay sumcadda wanaagsan, iyadoo qaadatay in ka badan 18 ka mid a gantaalada ee garbaha laga rido, iyadoo xakamaysay awoodda ee gantaalada garbaha laga rido ee dalka Ukraine markii ay dhammaystiratay weerarkeeda ay ku burburisay taangiyada dhulka ee dalka Ukraine. Waxay ku laabatay saldhigga Ruushka iyadoo aan waxyeelo loo geysan. Sirtu waxay ku jirtaa nidaamka difaaca hawada oo loo yaqaano FITSP-25 oo dhowaan uu sameeyey Ruushku. Magaca saxda ah
ee nidaamkani lidka gantaalada elektaroonigga ah ruushku xugu yaray presidentisa hadii ruushku uusan helin hab uu ku qiyaamayo gantaalada garbaha laga rido helikobteradani sida aan ognahay waxay geli karaan dabka Ukraine qorax dhaca joogitaanka diyaaradaha aan duuliya lahayn ee kamikaze iyo hanjabaadaha hawada ee kale ee goobta dagaalka ka dhigay helikobterka kuwa si aada u nugul duuliya ka mid a diyaaradaha helikobterka ee ciidamada cirka hindiya ayaa u sheegay jariiradda Eurasia Times wuxuuna intaa ku daray in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay noqon doonaan goob lagu kala dooran doono sifaynta iyo daadguraynta dhaawacyada helikobterada ayaa ah kuwa ugu fiican ee la hadda dagaalka laakiin waxay u baahan yihiin tabooyin muhiim ah hadda go-aanku wuxuu saaran yahay taliyaasha dhaqaalaha inay ku bixiyaan howlo samata bixina nidaamka cusub ee ruushka uu soo bandhigay FTSP-25 ayaa helikobterada ruushka siiyey heshiis cusub oo nololeed nidaamkani ayaa markii ugu horreysay ruushka wuxuu ku soo bandhigay bandhig difaaca ah 2010-kii baariis laakiin dad badani waxay ka sheekiyeen sheegashada ku saabsan in tiro badan oo gantaala ah uu leexin karo bilowga ruushku wuxuu dagaalka suuriya geeyey diyaarado ay ku rakiban yihiin nidaamkani fitisbi iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca natiijadu waxay ahayd mid cajiiba sarkaal ruushka ah ayaa ku andacoonaya in hal diyaarad oo helikobtera oo ay ku rakiban tahay fitisbi aysan ku dhici karin gantaalada nidaamka manbaris wuxuu awood u leeyahay inuu ka leexiyo gantaalka diyaaradaha ruushka ee K-52 elegator oo ay ku rakiban yihiin nidaamyada dagaalka elektroniga ah ee fitisbi aan ka hadlayno ayaa sidoo kale lagu sameeyey tijaabooyin aada u xunxun oo ay samaysay wasaaradda difaaca masar taas oo ay ku riday laba darsin oo ah gantaalada ruushka uu sameeyey ee lagu magacaabo igla manbaris midkoodna kumuusan dhicin diyaaradaha helikobterka ah presidents nidaamka dagaalka elektroniga ah ee adeegga ciidamada cirka ruushka habka ugu fiican ee nidaamkani waa inuu ku shaqeeyo qaab toosa taas oo u ogolaanaysa ka jawaabidda hanjabaadaha iyadoon la sugin go-aanka shaqaalaha waxaana si fudud loogu dari karaa noocyada kala duwan ee diyaaradaha kale sida diyaaradaha dagaalka nidaamka isdifaaca FTSP-25 wuxuu ka kooban yahay raatraac oo gantaalada ah oo loo adeegsado nidaamka iftiinka ee infrared iyo sidoo kale kahortaga laysarka tallaabooyinka kahortaga laysarka ayaa loo adeegsadaa kahortaga gantaalada hawada ee cadowga qalabkani kahortaga gantaalada hawada ee ruushka ayaa lagu waramayaa inuu ogaan karo oo wareeri karo khataraha qiyaastii 120 darajo oo wareega ama 60 darajo nidaamkani FTSP-25 wuxuu ogaan karaa oo uu joojin karaa hanjabaadaha raadaarada nidaamka cusub ee ruushka ee ka hortaga gantaalada hawada waxaa ka mid a nidaamka L-370E-AID oo lagu rakibay tamarta helikobterada sidoo kale L-370S waxaa lagu qalabeeyaa diyaaradaha dagaalka sida diyaaradaha SU-25 nidaamkani tamarta korontada ku shaqeeya waa mid aada u adag oo ka mid a kuwa ay horumarisay waaxda difaaca ruushka waxaana muuqatay inay la yimaadeen xal dhaba goobta dagaalka waxtarkiisa ayaa weli ah mid la arki doono ayuu yidhi sarkaalka sare ee ka tirsanaa ciidamada cirka ee hindiya oo khabiir ku ah duulista diyaaradaha helikobterka ah gaashabuurta neeto iyo maraykanka ayaa si aada ugu hubaysay ciidamada Ukraine nidaamka difaaca hawada ee la qaadi karo oo ay ku jiraan ugu yaraantii 2,507 ka mid a nidaamka Stinger iyo tiro aan la garanaynin oo ka mid a nidaamyada Sangur Starela Igla oo ay weheliyaan nidaamyada gantaalada RBS-70 dhammaantood gantaaladani hawada nidaamyadani sahlan ee sida fudud loogu shaqayn karo waxay siisay ciidanka Ukraine awood kasta si jilbaha ay ugu dhigaan diyaaradaha qumaantiga u kaca ee ruushka si kastaa haatee nidaamka difaaca tamarta ee ruushka ee FTSP-25 ayaa noqday xalkii ugu dambeeyey oo awood u siinaya gantaaladani fudud inay ka leexdaan diyaaradaha nidaamkan wuxuu sidoo kale leeyahay digniinta laysarka iyo dareemayaasha wuxuuna ugu dambeyntii uga digayaa shaqaalaha gantaalka soo socda taas kadib waxay siinaysaa shaqaalaha ilaalin dadban nidaamka FTSP-25 ayaa keena jahwareer xooggan
مدح دقالك إبرتما مديدا رادارك كهرتقا سيدا أوغيد وعندام كان كسي دينيا مدح يدا دقالك إغنطالدا إه رادارك راديا تمرتو كلايلكا ودنك أراك إبرتما مديدا كوخص بي إني خياميان حوغينا ونقا إنتا إنتا حوغاك لأي ديسو قد بطورنا نبدقليو تاود سي أدوهاش حوغان يحوغاك سيبادن هيلاون حوغتشين دقيقة هستا اسمان دعفنو